السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لايك وصلوا ددن حواش ما عندي انت محنو يا قيد وحال صبنا عليه فلي فو اوثنتيك اه انا مبر ايو ان اورانغ ايو الدنيا اللي قدرن عم بيوا صوفي قلنا حبدنا قلفتي عن قريبني وكن حبدنا وكفيقنا قلفتي حبدنا سيتشانك ونقطة حبدنا دين دينك ونقطة ماشي بر يوح لو قدر لها ما شاء الله. انتو حقيقة قبل يروب بسال اه هلقا دو سكر اه فود كالرين او وحير اه قادي ريس اه عصبو لو حبو ونعي اه يري ريس اه يرقي وحاني تحال ده لاب تاني تقلم شلم هاي وريرين اسكو بحضر حق اسكدك ترتيب دبك وقاوي ايد لدي دين اسكو نقونيس وحان كشبايا لو كوبيا وباهم تي او كشبايسا انا waxaan ku dhayaa laabtan in laba caadi ma aha bur lagu madaraayo in oraango lagu madaraayo lagu adkeena waxna lagu madaraay laabtan sidaana ku kareey sidaana dhin dhin ugu soo baxaysa daartid ana leef leefo aad u macaan ma sha Allah intaan la ku subs wax kale ku darin ma sha Allah ani bisbaas ku madaraay because maxayelay marka wasubna ay dadka cunay bisbaas maraban ma sha Allah ena waka dabki kistoyer kora u qaade high medium again marku sas u soo karo isku dubdhi arababo dabka u gaabaneysa 30 daqiiqo ha qaata hal saac ha qaata dabka u gaabi si fiican dabka u gaabiye 25 daqiiqo kadib aan soo noqdo saanu yahay wili ma adkaanin laakiin aan bihi inta fiiqnayd tan way jajabta badankooda ma sha Allah quruux inaba caadi ma aha aad u dhidhin u yahay dhanaan macaan yar isku jiro raqaygii adduunki maasha Allah sasaa la rabaa qoloftan inay si fiican u kartaa la rabaa ee hadda la dhowaxaan ay tahay qolofta cambaha miya mise cambihi jiirkiisa waa maasha Allah adduunkan saanu ku soo baxay walaalahay waa maasantihiin intana di joogtay laakin share inta hadda nagu cusub subscribe kiidki waa kasaanu ku soo baxay inaba aan caadi ahayn wixii lagu cuno waxaan ku dhahay shibiska dhahwa wax kasta ku cuni kartaa wax kasta adi aad jeceshahay ma sha Allah wa mahadsantii walaalahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.